sida kale caafimaadka bal jawiga ka waran degdeg wallahi meelaha kugu ma arkin de kismaayo ma degan tahay wallahi kismaayo deganahay xaafadee xaafada dhinacana deganahay bismillaahi gabar shidan weligay kuma aanan arkin kismaayo marka hadde ma runtii ii sheegtay qof yahay gabir noocan ah oo saan u quruxsanta jireer haddana kin qataa macquul ma ah tan inay ka fakato iska dhaafe haddii rababad aan galo tan ma oofakadaaso aaw koy dhaliya filin filin haddii sheeno usula in yaala tan ma in ka fakadaaso insha allah biidnillaahi kariim tan ina halo leeyo jirtaba suuq horti lambar jeef garay sido magaashi ma yahay suuq suuq ah suuban maasha allah maasha allah ani ilaahay ba geegsi in koodi ba gabir rabay diyaa inta susano gabir quruxsanta maasha allah suuban seef garay sidoo isu hatta suuban ma ku qorido may ku qorido rabe quruxay quruxay ina ku qorido way ama smaanta ku qoride ama maanta ku qoride suu maanta ku qoride tan ma oofakadaaso ilaahay hekshime ma ka darne tan okay adin diido hatta usoo in yaala haddina ina sii boo way haafada sii deero haafada sii deero way haafada sii deero way tan oof kala
نعم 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 جبرت جيك ولا انشاق وايت قسكاوي هاد دبو سجل عاش غرب مرتي تم هذا ما يلدي انا جبرت ولا انشاق داي راه شبد برياني انا شبد يا اعوذ بالله والله يا باي سنه كد انا شبد وري اد مغبت دوسي انا باك سلامي من سيد كداي وري انا شبد وايت امس ما وري هذه او شبد وري ولا ايب الك كانت بالك او شبد سان ابسن كان نوا او قعدت كنا وايت ميا او قعدت كنا اسمي انا كنت سي لا فادي انا ايوي باي يا باي وات باور ابيك غوسلون شبريا تو اوك ابيك غوسلون شب شغل كاور روك سوري هذه اوك وصلت ملكه كاور ياك فرح اسي بوتان اسي اسي كبرتان هاي كبرتان وينتي اسم كبرنا ما بتسان جيرت كي وكل اوكي با وينتي كل انا الكوداي بسنك انت هسه وينتي هسه لواله انا تو سي لفت تاغن انك جبيه بلانك قاعد كبرتان وينتي يرت وينتي يست كل انجراين وينتي لاف انا حل ام ويديه كبرتان حل لون ويله تن هذه انا سامع انا وينتي حل لون ويله دافدي انا دافتان هاي هاي Okay. How? Apparently, the coin of our deep and natural code. Apparently, my wife. Niki Garcano high. Yamero, I mean, they were Catarna Yaro high. Marca Macamelang, or soon to look Lukiashan like Jir Lai, or Zinisit Fadi, or Zinelin Luxin and Fianine. Macamini Ron to call Adi, Ani, I, our Shalene, Marca Garcano, many Roy in the Giver Catarna. marka gibirta la qadar lahayn aan aanay arayay gibirta la qadaray gibirta aw ali iyo maamulul maamulul sharaf ka saasay soo bese maamulul sharaf gibirta iyo aw ali al raw marka inuu u gaar kaano qadar seeno marka arinta may kala taay arinta diko yar ke gibirta la qadaro fas leeba ali insee wali fashiga wali iska halta anna juula insee fashigaane wali isda tauna diyaara ke inuu diiteen waye dum mala kole dadkaas kulumaana ali na kole nin iska fiicanna way aan ina warkay ka soo jeesada ma malayo marka ne ali ila hadale aan taas ka dambe salaam diyaar me diyaar me ah okay ala dura seet tashiyan waye insha Allah aan intaas le koora ay marka diyaar ba kole diyaata male ayi diyaar ka kole wasu ba koore ma kus koona aan intaan nafta siyaana ayi so hard ko ay ka kale misalama ne salaam ba halta ka waran nawada ay mu risko roonyo kaaro ma adan halada kaaro nawad le qab kaaro alhamdulillah oh ma badi haye bi iska damowa yarke ah so fa dayo markore suba ba on ay bi adamo Honey, I had the shaker. Sir, make all shakers in it. I didn't escape later, and I don't know. Merkin, I didn't win it. Sir, how it? I don't pay any other in a government. I had done it, sir, or other commit it. Sir, how it? But oh, since a curry, Raha eat deaf,
dadkaas aan ilaada leh gabartii oo koodaraan iyona aragtiga inaad reer fiican way baari way gabartaas reerkiin dhagaas aan ugiye wax dhib ma keenshaanaso aan gabartaas akeli jeclaade aan gabartaas baa marabo marabo may waxa aan kii sheego bay gaarkay gabartaas gabar baariyad ee way dhib ma keenshaanaso gabar oo maxay jeeyay family fiican ka sii jeede markii wareeriyaaso gabar deganta way baariyaad way diin alete aan meelo gabar tasmarow ba gabar kaleeto ya jaceliyo gabar tasmarow aan iday aan gabar ayaal suuq ee meelahaas inaad san ka aruurito eeshaanta marow gabar baariyaad aan meerabe oo diin tikin dhagaa oo reer kin dhagaaso oo gabar diin la keenan ko daro rawe famil deganka ka sajeede ay aan marka gabartaas raali ka ah inaan ko daro aan gabartaas maro may usmay lis kalife gabar aadan rabaa inuu may hoog ka rabaa sabaa may se walaadan wado gabartaas maro bakile aan gabar kale ta jaceliyo aan ki hay gar ke laaga laa ayay yar kay aqoon ku leey diire tii ma saas wal manjiro aan gabar kale ta jaceliya waa kay duug saas aan yaa soo soo laa soo laa ni ar ka soo ta igi bula ka leey hado ka gaali ka ti gabar ta ni ti jeelaad aa ko ti jeelaad ko daro rabe haddi diid ta ad rabte aan yo ba naftay qof kale si qof jaceliya qof ka sad jaceliya sin hadiin ka daro teen in ka dare duugan isin sheego taan faamo iyo ba saamas dantay yo ba saan wuriir teen aan gabar jaceliya gabadhi aftira ale diid de maamada nuu aan mi isakal kartu meeli rabte ambo intan ba ma aan ay kale ti kismaay in roobto ee gabadhi lu ko daro ee ani aw ka tashin gabadha si ko darsado ni meen diidayti adi ma mol ko ra kuin shilling wal ko ra aros legal kuin shilling meel aan doog saas man yaalo meel aan jaceel yaal aan gabar jaceel gabar jaceelaan yani sayl jeclaas aan gabar ba jecelay kale qofna macnaa wuxuu jecelay warkaas aad sheegay tani uu gabara kin doorni gabara kin doqni gabar ta saqotarane aad warkaas ila kooyte me jiwaan bees hata di la kooyto oo gabar hal in doon aad banaanka sheentii hadii aad dhigtaal oo daro mal kootaraw gabarta tin ana uu ku ila rabna leway dheegoyte doogas dooga leway ba ya dooga le madati idow kartale aan baa sheekay idow kartay ma aad fiir awrkay dheewtaa misma dheewto gabartaas marawada aan gabartaas maraw mayo gabartaas maraw mayo aad dheew dheewtay day aad aan niki dhalay mis aad dhalay aadi dhalay may gabartaas maraw may aanay gali faase gabartaas qodaraane amin qodaraane maalin na qodaraane mana diid karto aan gabartaas maraw gabar ajaa gabartaas aan warka oo ciisay adii warka hadu gaarka warka hadu oo dhaaf way walaa jijibiyan beem kishay wad gabadhaas barawa hadu gabadhaas lagi ka daro ilaatay isko golaa wal mo qoraa wali ka samati aad diid amarki aad ka diid ay amarki gaaydaas gabar jaali ma loo dar gabar jaali ma loo qoraa wali kiday juwan bes hadi ilo koyto wayde juwan bes hadi ilo koyto idegoyte juwan bes hadi ilo koyto gabadhaas loo daro gabar hal in doon aad aad dhato tiyani koodari lewe tiyani kintoqi lega aydaase doga saadi lege yaala anna gabara jayi adiin kintaro yteen kintar walay lafoko jibi yaadi walba doma deyak same gabara rawa anna gabara tas majaayi gabara kalete gabara kalete wa tiyani rafta gabara li kinjaylaadi aros gabara tas anna baka soya anna sinshayne tiyan anna kila rawa le koodari diwite adi anna amarka yi mukubot karto benta we amarka yi mukubot karto aan warkaas miil koy karto dhe aad bakin sheegani gabartaas ana ayaa suu waa sayn wadi torobta me oo dhillo meelaan roobta yaani sayn wadi torobta me aan ti jaali ya dhillo me aan gabar jaali gabartaas leeyinka darba gabartaa halu qodaa gabartaa aan kin dooqi leeyay leeyayte warke ani aad markii aan rawaaday aan gabarga banaanka shukaansaday awooga oo dar gabartan dheeyayta aada
awoga odari anon rawayne awoga odari hadina iibe in fiicnaati isin dadki zamaane teenoon dadki zamaane dadki zamaane teenoon dalanyarada hadda soo tarabna aan shan lugood alete aan jal lugo malee may dadki zamaane isee teenoon gabadha rawlaa loo daro gabadha zamaane dadki zamaane iyo dadka hadii iyo dadki sadareere aan meeshal sheega saya gabadha aan binaadag lama lugood alete aan ni amal dadki zamaane iyo dadki hore iyo dadki waas aan ay lkooyto warkas aan gabadha tii aan kii la raweelay taas ka odare dheewte aan sheeko kale meel ku yarto hadba kin sheego dheewte aan oo gabadha tasbara wad bank taji togi de aan naag dhan maraw baad walu to bananka sheente aan ma kii ma ko daraw dheewte so aan dooy taan ma faamo aan gabadha ay faantote ay faantote aan shilling mal qoraw gidee wal wal baani diwe ma dare hayele no qoraw may baaz ay jid bo daroy de may tan aan rabay in gabadha tan ko daraw tan ko daraw may hay bayal suuga meela singa ruuri torobte aan insheena sa markaas ay daa tan yinyin hado gabadha aada feerin doobada sa aan insheen torobte gabadha aada feerin doobdo tan deejida miya deejida sa tan rabay mi dene barke raw ma aada aan violent ba may jaa hado aw ka tun ki daa sa tii wanay tuma sa ade markaas mi la qoyta aada bay dale de markaas aan de ade aan ay de dale adi dale adi aw eta misani awe adi aw ka eta besa de ani aw ka e amarka ya jire amarka ma jiro leewte ay gar kana ila hadalo gutan kin jirte wala adu su warke de guayo ani la fako jeje bi adi bkin sheje ay hilma wa do mo de gaane ya ila hadala sa sana war ko sa nage raayal ta raal mi ka sa sa de ani so ko jebi mi ka sa sa la fo ko jebi wala aywa anewe adena assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh awal roge me ah gijel ninkilaway ninkilaway ya ayona halda ma sha Allah ma shi halda alhamdulillah khair wa kursi saqo kursan qaw kursan shan khair wa war safadaw ne safadaw safadaw kel sa dairata safadaw safadaw bidamo sham arin pasin kale wa sin sa dairata bidamo sham ninkan Wari waran ya halda afmat ka insha Allah eh khair wa insha Allah halda urni wallahi mashghul an duun wala si shaqo on ku koy wala tam qaboosina san hayanda asmeki araga ado o bl korota ana taxi asarnaay ne ono faqir isku ana mugta taxi iyo daas banish tan batar man ayo taxi bal o bi ay de wala ni ta ragot la bers da kun la isku bi hada baqali banaga bl ga shan kun bal dooy leh kun dimbale kole kismaile waska banale dimbale ni dimbale segala da halda afmaad ma wala masha Allah alhamdulillah maan sa dheeratni aad bisan dheeratni wallahi bilahi lama filan bay qirta laakin mar ala marsa baa safar ka in sheeg jirta laakin maan salaama filan bay qirta dimmala lambar ka boo bay ayaa tisan koqorida laakin dimmala sekla taafmad ka wallahi khair leedahay arni aad me wari hayta adi caafimaadki ilmoogay xaaladii oo in koonan bal dumashilana kisa salaamayti salaamulla salaamiga qaadi salaanta ka qaadi okay marka arin yara marka ko lahayn dadti yaan koyninyo ku sudwa ku walaa duuya laakin wal dibna ma jiro ku de aye kole si yaani aaminsi wal misla waayano sahwe aa kole dum mala kole arin ti arin wiime sahwe sah aa galas ka winto mana winto sa bida okay kiki jwaale arin tumhe aayte new 11 ko 11 ke kasas mode didi kasam didi adi adon kasa 11 ke didi ya new hoga me arage fak fak tisa pade sa maka dipintu ninka dipak fak tisa bad walkin si jid lahay ado mel ko ugaato kan goron ha marka o korseto ha man me rawadi markaas fa faktis ina baye aray intu su qasara in shan fadi sa ni arage ni gibirtin ina mukatarno limma latas gibirtin suban
ina ka darno iyo rawaayo dib ma la usun iyarkay way gabartan gabartay way lamadiyo baan dhali okay wal ma ka qabo okay arintaas aan yani kilo kooyay ningan deegoyto umadatay ana ka hadalayni ban in sabati haa horta gabar biina to magal weenate haa wal kala ma iyarku su dhalmi iyarku su dhalmi iyarku muksaasmi aad iyar shan ka sawan bari yar ko galab ma go galabta maanta oo dhacas oo hilib king sheenay ma aragna hilib king diibay ah yar ka dhaar ka madaw ku meedha ah ay kaas we yar ko ah yar sheeme yar ko su dhal ninkan dhali anna adeeran ay yar ninkan saaxiibkay la xamay oo nisa hal weelo ngursa ka aan ninkan su korte ah nadi fay waaka marka ninkan gabirtaan rabe diyar gabar la dhala gabar ma in koro in weenado magal leena diyar we diyar ay shala diyar wa walan ka absuto okay diyar wa marka ani arintaas ay la saxaynaa marka gabartina si tartiib walan gashayga si tartiib walan ka dhaasi gabdhowga hada dareereen sabab oo xinta ina dibbagayeen ma ya diyar wa yaa shala inshaalla haddii ka inta qabadaas lahayd haddii inta qabadaas ilaahay ba alhamdulillah yaranta ina waato yaranta ina waato kay ay kay atiyo salaam atiyo salaam salaam atiyo salaam tangmal iska salaama wala tang salaam tangal iska salaame asha yar ke gubertay salaam hoy insa fadda baba tanga anya ta dalogay lalo to khofto yar to ato ah ma sha Allah ila isin da ko o bidam bidam ay marka arinta sa se la bona marka se la koy arinta sa marka ni kawai insha Allah wal ban ka afta ade garab ka adiga anikin do ila kusako dimmale taasi dimmale taasi okay insha Allah insha Allah dila ma handana ila koode lan sheege okay diyaar insha Allah dila ma handana way insha Allah ay aan si dareere afadan be kule arin tu markii islaamayl dikno odiyala si tirsaan insha Allah insha Allah odiyal odiyal lan meew adi odiyal ma isku jido odiyal saad ma ru odiyal ma isku jido una barogne meel mo on madanne ha onu le dalne maalen lan weer risk meeri billahi tawfiq billahi tawfiq sheekh saas lewe arosho len digane ha farad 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 je bus len digan wal kale billahi tawfiq we kale okay diyar hay insha Allah markaa si dareer ku insha Allah insha Allah tayra si raje insha Allah number kin in goraze insha Allah insha Allah telefoon mu wadito telefoon ka tan si maane be anaki dibas ka dhaafi adi skoon dimana anaki koya adi anaki koya insha Allah insha Allah ay ta khair sa insha Allah insha Allah hadmashi khair insha Allah ant arin farxad la barin jeey wallahi wa billahi unguri aan moosha dib ka qabay laakiin saadan lagu bilaawado tan qabtiye ina bilaam nan ka tuugo ya migel le koro tan dafade ya tan migel kan toos la si aad diidan ka wala ka sekow ya migel badan san ka si diiday tan gubirta walan sheekan yaa gubirta walan sheek gubirta geego atii dad dil weera atii lon weero iyo walan sheege iyo asheba la ku ogaade ah ya inaan bilaan mayle dayo na qareewal isdaafiyel da jirba may ku ma maal sheegay tan isdaafiyel tan dafade ana warshakase Houston ila koosan ka maalad nigal rabte qoqti no sheegay maana ni winati qoqti damerta qoqti magala toqti alhamdulillah bani isaga gami qoqti saay qort magashe walaa ninkan abduqadir ci mosal laha laakin waxa waka maga dheere shujaa wa mabezi Ah su chaama pensi gano wala ka aragay wa Ah ka gado original la Ah original so dan Ma sha Allah ma faso ma gashar tu weer nan kan Ah nin kan nin dil qada ma nin kan wala nin kan Ma sha Allah to nin kasab ayo iga ka nin kan nin sharaf la way gariskum ka sawadan mustaqlow ma aslub la way Ma sha Allah nin kan yar shib ma yar shi yar kay we ila kooda ila kooda horti Grup ba yaa iwete iwete iin kuwer iin kuwer Wala suban suban Koy yaa Koy hey ay mobile kay birburan mobile hal inga mobile ka dhaw musagad Wariya mobile men ta fadaw wariya mobile war sida coins fadaw she mobile kan walik walik dumi ba mobile kan wa adaw kin kala ana taa ma barka usafad hor kun gaan telefoon iphone iphone kan jikin iphone dine ani working high airphone e iphone al kin gade ani working high aw kala wa mobile tone al kin gade mobile tone la gadaw iphone kishad mobile tone la gadaw mobile tone la daw jirton walati wallahi
ولكن شو الربع باسوب بيو دمورتي دم بيورتي ما دكتا كدموت بيو ما دنت اومن تداف دمر لما دمر اوم كدما هذا با ما يا وريان سين كفليت يا دم بيونا يوسي لا انا انا قبر دي بينا تم ربط الساق لا سالك قصه هاي باي شاك ولا الرب انك ان شور دعاء وار ارب تورتدي قد ان جت فجك دعاء وار ارب دعاء ان ما بدعاني ارواني دعاء مربتو ها ولي انك دو ويلا سجيج ميغل بون سانك دي دي جيج ولي انك دو ويلا سي شيك ميغل لا انك سو استورت با شيك ميغل لا باس انك اس انا لا اسكي با اور شوكو شيك شبو قال تن تن ليو تن باب على ورك متاجر ورك متو او كدوش دي ولي انك شو دينسو ياركم I'm going to go to the house. Oi me fura tarapta lokora kawra ostek kawriya ka budale budale kala jiran ba usana demerta awani mate wala fuluya fulu shikala jiran ba atla lokora daral kadai ya ani tsame karati demerta ma yarta warga warta wala gawrta daran al barad kamta ma mabal kadara ma daran to yale wallahi ya bay te vinte jukta صار خسرنا روينا قال هذا ها قف دبن عملوا اكتا ما حجرو دبك جير ما diyaar way bal nafidiisi beebiday geeg waxi daarbay aabin farxad ku ogaad diray geeg may jiro way hay warkaysi bal may jiro may jiraa dowal dhan in ka qariito may jiro beebiyaale ma tani ma ku darayay leey aw fees kraay hadal kasbaana bisay arago niyad jabuun ay inta aanu naftirkay ba wala rawaa in aan sheego sidoo kale aan naftirkay ba aw keymay dhay gabar miyaad adeer kamii abtiga dhali yakiin dar keen ka daray dhay yaa biny baan arintan soo dhidiyay tabay biny hada taas in aanu iskugu uro keen sheego raw adeer bisay wacday eeltan macna horta wal inshaal jeey kar horta in jiraa in koowda marka hada adeer wixii uu jid oo munaasib nin ay la ina sameeyno way babies babna wala aninka loo daray maraw ana adikiraa usaani adaydi may iska gaarni heeg illa may idaymiya gabirta abtiga dhalimiya adeer ka dhali yakiin ka dare baby halka lama isboobna adaminkan feego aan sigaar anina minkan go aan sigaar dirba ana haminkan go aan damba maliba haminkan ad haafadin seeto tartiib kin ogaadne darka iska aruuso beri raad sidax samiya baawran in diyaariye bahane baadi ana bes way kismaaydan ban koroonan iyo ban dhaafan kismaayda istiyaaro bibadi saas afrikiya rusdiyan hadsan adeegal in sidii wale noliskii wax meer way arinta in kan sheego hadde aan naftirkay intrin sidii meero aw kan marsanara hay aw kan skin kideer naftirkay ba macnaada arintaan hadii in qof ogaado marabo marka tan qarsoodu way hada hafada seeto ada wixii sameysito wax walba sameeyso dharkaad meel ka aruurso beerita saddex saac insha Allah oo kismaay meel rabna inaad ka fagaareyno oo aad sidii Ilaahay aad wadada Ilaahay aad macnaan in fudo in ka dhaqaaqno markana hada saas isku ogna baby meeshan laakiin sideen arintana banaanka in macnaan in ka bato marow marka aad siiba hay baby khairas siiba kulli dibba imurugay aan isna fitirkay si wajahti marti soo naqito marka aad beri raadta di Ilaahay dho insha Allah saddex saac
may rajeeyo ana kismaay dhan ina ka boo marka hadina aad arinto meel aan ado dad war iska badanyeen rooga intilani sheegna baab may baby marka murugta la basay wari haye baahe marka aad beeri raabti balan anin eto okay doogan in sheegay iyo ana jahaayo gabartan si dhab ah aan jecel yahay usuna okay taas tiidis ba ma gabar ko dare gabar ko dare gabar ko dare ma gabarta aan rabo ba usu arago laakiin sida nagu toosu aan okay mees aragaana beri saddex saac la deero usu meel gabar jecel yahay ma ilaahay macnaa saan ay saan way taas aan to aqbalo ma ah alay taala aan beri kikis maayo ka boway gabartas ma boobe boobe beri haddana ma go'aan kay taas way baaminka ina dharke aruursido way beri taas le go'aan in eto paus le Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waa diyo aad ka wara. Oo, ninki shujaa ma halda waranayo. Aan iyo shujaa ma tii aad ka wara maanya. Walaa niyo okay walaa walim sheegnaa ma warin hayte. Warneyo ya ka ki gar ki ay ni ka fooyde sabade tii niyo may raway hal mar dina ani gibirta sixtu to ya ka. Aye. Marka kooyane marka igar ka suwidi marka gibirta to ya. Inshallah inshallah diyaaro diyaaro inshallah. I'm going to go to the house. Adee odiyal odiyal aad baan majiran adee ah waxa aniga loo odiyal ka inaa adee ma sha Allah hadaan aad walaal ugu yadoo ama eedan hi ana idoo gabarta eesintoon ana diibtay oo ungoogaan aad ma la idhaa aniga hadan maal usuday wax dhan usuday mugta adee ay waa ka adee ninka inaad la labada in la tusal la raab bis adee ay ay ana ma yiraa wiina gabadhi ku tuso sa gabadhi hadii aragta adiga gabadha kana aaso ya ed Ani awak sas pasin mayro kibir kibir isa arak tu adina. Tuduh ke so daf kibir kibir iu hasnang or daf kibir nrawai ni yang mana ane li engkau kasbi. Ya kibir iu bukit je elat okulat almay kibir itu. Ani kibir aja elisin day mugo singa sinyal ane mail menjeh day daf game casing ke dayro daf mugo. Kibir iyal ke kibir dek susu so kibir iu bukit okulat kibir mesi ikidit fadi adi budi iu itu iyal ke se amal beli. Tawar tay me ane taf. Mai. Gewern rabaayna den minin shoy si jeesana me yani wata ani aadaw amarkayra sabo gewli kiso tuse ah okay taas usule in yaal mudo ay ni gwet ay siruksa intelen jeedan bay intelen jeedan bay siruksa alkide siruksa taas markore siruksa bal ge matam deel karne ya khayo ay saba qofir saba aan qoro qoro yaa taani haa qorna sheegay duu yitaa mutu aan kiwirtaan ku tusaane laazim aad ibka qanaacay ni ay wayd ugaarkay hadabkin sheego yani kuna tan min sajiido er maramno duu yitaa mudan assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh haa leedina ka waran nabad alhamdulillah suroon aya si kale jawi ka sheekey ma sha Allah roono dum sheen qeyr ay marti aney keenay baby tan waadad